deegaanka laascadale oo gaalkacyo u jira 25 km ayaa markii ugu horeysay laga hirgeliyay ceel biyood riiga kaas oo dadka deegaanka ay ka heli doonaan biyaha deegaankan ayaa ka mid ahaa deegaanada ay ka jirtay biyo la'aanta maadaama ay dadka deegaanka biyaha ka heli jireen gaalkacyey deegaanka docol oo masaafo isku mid ah u jiray deegaanka laascadale ceel kan ayaa waxaa si wada jira xariga uga jiray duqa degmada gaalkacyo xirsi yuusuf bare iyo isku duwaha wasaaradda biyaha iyo tamarta galmudug ee gobolka mudug iyagoo ay goob joog ka ahaayeen maamulka deegaanka iyo mas-uuliyiin kale ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay cabdullaahi cumar kaahiya oo wakiil ka ahaa hay-adda g s a oo qoday ceelkani halkan waxaa qoday gudoomiye hay-adda la yidhaahdo oja yani oja baa maalgelisay waxaa qoday g s a waxaa loogu talagalay deegaankan laascadale si aa ujeedo waxaan ka dhisnay haantan waxaan usuubinay meelihii xoolo ka cabayeen 200 solar baa lagu rakibay oo siinhaya biyaha waa kusoo dhow waxaan kaloo kugu tixgelinaynaa si gaara kaxirse ahaan inaan codsigii koobaad adugu noo keentay oo aad lahayd ceelkan proposalkiis maantana codsigaagii baa fulay alxamdulilah saacaddan laga bilaabo inaan ku wareej u diyaarnahay inaan deegaanka ku wareejinno si gaarana guddoomiyaha iyo madaxda kale hortooda aan ayaka u dhiibno ceelka mas-uuliyaddiisa iyakuna deegaanka guddoomiyaha deegaanka laascadale axmed cabdullaahi cilmi ayaa sheegay in dadka deegaankan ay baahi weyn u qabeen hirgelinta ceelkan maadaama uusan deegaanku lahayn il biyood oo kale duqa degmada gaalkacyo xirsi yuusuf bare iyo iskuduwaha wasaaradda biyaha iyo tamarta galmudug ee gobolka mudug axmed xasan faarax ayaa sheegay muhiimadda uu ceelkani u leeyahay bulshada deegaanka laascadale iyagoo ku booriyey in bulshadu ilaashato ceelkan waxaan rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo baahida halkan la daboolay runtii waxay ahayd baahi aada muhiim u ah dadka deegaankuna maaragtay inay waxaa rabaa ka faa'iidaystaan oo aan la iska dayicin oo sida ugu wanaagsan waan ognahay deegaankan ceel waxaa ugu sokeeyay docol iyo sumaaha gaalkacyo meel ka sokaysa ma lahayn dadku wuu ku dhibaataysnaa haa dadku wuu ku dhibaataysnaa meeshaan marka waxaa la dhigi karaa waa baahi maaragtay aada iyo aada meesha loo baahnaa la dhigay wey ceelkan wuxuu naga kaabi doonaa in badan oo baahiyo aan qabnay oo ay ka mid tahay deegaanada ku hereeraysan magaalada gaalkacyo oo biyo la-aan badan ay ka jirtay amaba ceelashu ay ka fogaayeen inta badan taasoo ay sababi jirtay markii biyaha la keenaya dadka biyo la-aantu ay hayso ree miyiga ahi in biyaha si qaaliya looga gadi jiray waxaa moodaa maalinka maantaya in fursado badanna ay haystaan reer laascadale ay ka faa'iidaysan doonaan iyaguna annaguna dhankayaga aan uga faa'iideyn doonno qaar ka mida dadka deegaanka ayaa ka waramay baahida dadka deegaanku ay u qabeen hirgelinta ceelkan maadaama deegaanka aysan ka jirin il biyood oo kale si weyn ceel baa noo raasan jiray fog booyad baa noo keeni jirtay marka dhulka ilaahay naga siin jiray roob iyo kale maan heli jiray ilaahay noo soo qasbay guddoomiyaheenna iyo maayeerkeenna magaalada ay sabab noogu ahaayeen oon badan baa u qabnay annaka waddan oon leeyahay deganahay maasha allah maanta biyogelin bay noo samaysay xoolaheenna walwalkii waana daayay baahin weyn baan u qabnay haddana si wanaagsan baan ku aragnaa waa ku liibaanay waa ku qabuulay waa ku faraxsannahay waa si aan ugu baahnayn baan ugu baahi beel tihiin waa u baahnayn matoorkan iyo biyaha waa u baahnayn aada iyo aada baa u mahadsan tihiin baraagaan ku noolayn iyo biyo meel fog jira haddana waa helnay matoor baa helnay alxamdulilahi rabbilcaalamiin waana ku mahadsan tihiin saadad siciid nuur galmudug tv gaalkacyo